Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi waa suldaan cusub oo ku soo biiray salaadiinta gobolada Togdheer iyo Daadmareedh waxaana maalintii shalay ahayd si rasmi ah loogu caleema saaray deegaanka Odweyne ee gobolka Daadmareedh iyadoo ay caleema saarkiisana ay ka soo qayb galeen salaadiin iyo cuqaalka kala socday gobolada Somaliland maayirka magaalada Burco libanada golaha deegaanka ee Burco siyaasiyiin dhalinyaro aqoon-yahano awdiin iyo waliba dadweyne aad u tiro badan xafladan caleema saarka suldaan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay ka dhex muuqdeen milgihii iyo hanaankii uu lahaa dhaqanku waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmareedh Maxamed Gahaydh Xirs waxaanuu sheegay inay soo dhoweynayaan caleema saarka Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland maayirka magaalada Burco Mr. Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna hambalyo u diray suldaanka cusub waxaanuu shaaciyey maayirka magaalada Burco inaanay jirin wax shirbeeleed ah lagu qaban doono halkan balse buu yidhi ay tahay caleema saarka Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo isna ka mid ah golaha deegaanka ee Burco oo madasha ka hadlay ayaa isna ilaahay uga baryay in ilaahay u fududeeyo suldaanka xilkan ballaadhan ee ay ummaddu u igmatay iyadoo ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Burco Cali Mahdi iyo aqoon-yahano kala badan waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ducada iyo hambalyeynta suldaankan cusub gebagabadii caana shubista suldaanka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi wuxuuna halkaas ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isagoo sheegay inuu si fiican ula shaqayn doono xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland wuxuuna iska fogeeyey suldaanku in caleema saarkiisani aanu ahayn mid shirbeelaysan ugu dambeyntii caleema saarkan ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi ayaa ka mid noqonaya caleemo saarkii ugu ballaadhnaa ee dhowaanahanba loo sameeyo madax dhaqameed Somaliland Muuse Salebaan Maxamed shabakada caalamiga ee Tunya News Burco.